Kırmızı arabanın sahibi gel. Nerede? Bizdeydi, çıkıyor, çekmeye gitti. Ben gönderdim. Hella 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 hella. Hüseyin abi. Sabah wanaagsan, duhur wanaagsan, isha wanaagsan, maghrib wanaagsan, asr wanaagsan, kull shay wanaagsan. Saaxiibtayda qaaligaan jecelahay. Ana idinku soo laabtay. Shalay waa tan isla joognay. Miya, maantana sidoo kale. Still waxaa socdo. Ya. Ya, you can talk. Yasin. Okay. Yeah, hello. So Aurora, we have dukaan ki Nilis Furniture, a design. Dabcan shalay watan wixii oo dhan idin wada tusay. Kulli wala soo wada jabiyay watan idin sheegay. Hadii aad qaadanayso sariir oo kale watan idin sheegay. Jorniga waxa weeye 69 oo kaliya. Hadii aad lix kursi oo qada aad qaadato miiska waa 69 isagana kolay kolay waxa weeye waxyaabo badan baa la soo jabiyay waa idin salaamaya marka ugu horreysa salaamu calaykum soo dhawaada ya soo baran idin jeediyay maanta shaxshaxta waa joogtaa waxay soo doonatay alaab ay soo doonatay haruri ka timid qofkii yaqaanaa yaqaana shaxshax maanta waxa weeye Nilis Furniture nagu soo booqatay maasha allah waxa weeye kale chief horena ayaa bari chief yaqaada inta way soo doonatay shaxshax maanta la keya marka adiga ku arkay inay meesha wax fiican oo rasmi yeelan ba ogaaday yes ha laakiin la aanteeda abaar thank you thank you thank you thank you wala chuda ya masha allah ya fadhiyo kala hada qaadato ya u kaadiye walaalahay qaaliyo fadhiyo kala hada qaadato yes ha bmw yes yes hi sen assalamu alaikum how are you alhamdulillah satahay wa fiya tahay so do Yeah. Well, Hilman, yeah. You forgot all the Somali. A little bit, little bit. Yes. Don't forget Somali language, okay? Yeah. Shah shah. Haqqan iman tam haja asha ina qad. Allah yes. Yeah. Karam isi qan qir. Yeah. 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 shaxshaxee shumaca nuur badanee sheenadaani haddana ku dhegan tahay ya mid ka sii fiicanna halkaasay ka qaadatay marka maanta inay ku dawaqdo waaba ugu talagalay baa ku dawaqday dhaafa ya I love you too walaalkay qaali aad baad u mahadsantahay dhammaantiin waa idin wada salaamayaa walaalahay aan jecelahay aad baad u wada mahadsantihiin ya waa idin wada jecelahay idinkoo dhan oo wallaahi ah haddana idin jecelayn de wax walba bay idin ma soo geliyeen wax walba idin ma tuseen ya waxa weeye waxaan idin kugu jeedin lahaa only waxaan fiifiiri un baadan ila laakiin wajigeyga maana ilaahay keen inaan wax ila wadaaga idin la sheekaysto ya marka waxa weeye soo dhawaada lillaahi yahay aad baad mahadsantihiin ya hi Hello. How are you, lady? I'm fine, thank you. You're beautiful today. Thank you so much. Lovely. Oh yes, you're shining. She's thank the best. You. She's the best. Mwah. Thank you so much, darling. yeah, and I'm for me, I'll get it. Yeah, let's get it, Soma. Scrap shala, jokato. Yeah? So, yeah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aad baad u mahadsantihiin.
aad baad u mahadsantiin saaxiibtayda aan jecelahay marka waxa weeye fari kama qodno waxa weeye wax badan baa joog baa yaal meesha oo la soo jabiyay oo aanan caadi ahayn marka soo dhawaada idin leeyahay mininka mininkiina waa ismartiyeenina thank you very much thank you aad u mahadsantiin walaalahay aan jecelahay waxa weeye ee hadal badan hanma buuxshee sheenadan hadda way cusub tahay suwaan intu sheeh sheenadan waa cusub tahay raasto kar hadda qaadato miiska baabala ka sheekee dadka oo dhinaca dadka miiska oo fara yaa ku inda daraan dar waa laga rabaa shax shaxay miiska waa free yaa oo cidda somaha oo cidda waa ka saarta yaa shax shax waxay leedahay meeshan oo ku inda daraan daray yaa prosta makra nonno meel walbana waa la geeyaa waa la geeyay waxaan la jeedaa UK dadka jooga meel walba UK ka joogan waa loo geynaya laakiin wixii UK ka baxsan adigu waxa dhiibaneysa in cargo gaga dhiibaneysa waa lagu keenayaa ayay bye bye